qardho mente health center waa xarunta dadka dhimirka la ee magaalada qardho waxaana lagula tacaalaa dad fara badan oo laga kala keenay gobollada kala duwan ee puntland xaruntan ayaa dad badani ku caafimaadeen kuwo badanna weli lagu xanaaneeyaa sida uu noo sheegay doctor cabdiqani cabdullaahi oo ah doctorka daaweeya dadka xaruntan ku jira oo sida uu sheegay ah dad siyaabo kala duwan uu saameeyey xanuunka dhimirka ilaa hadda arkaysan muddo lix sano ilaa toddoba sano ku dhow xaruntan waxaa loo aasaasay inay ka faa'iidaystaan dadka dhimirka puntland iyo soomaaliya oo dhanba sanadaarkaysaan dad farabadan baa maanta ku jooga dadkaasi waxay ka kala yimaadeen idinkuna sib la kulmay oo aad arkaysaan waxay kala yimaadeen goboladoo dhan ilaa iyo gobolada dhexe xarunta intaan joognay waxaa ka faa'iidaystay dad fara badan oo ilaahay dawada nagu soo dhibay dadkaasi tiradoodu aad bay u fara badan tahay markii hore waxaan ku shaqayn jirnay outpatient oo bukaan socodka oo dadka bukaan socodka dawan jirnay laakiin hadda waxaan furnay inpatientkaasoo loogu talagalay dumarka weliba darbajiifka maadaama aan ka fikirayno in qofkii la kafargareeyay noloshiisi iyo waxoo dhanba waxaa nagu kalifay inaan inbiisha furno markaan aragnay baahiyo badan oo dumarka ay loo qabo dabajiifa dumar badanoo dad lahayn oo gidaarada iska jiifa oo xanuunsan oo hadigoo dhibaataysan dumarkaa dhibka haysta waxaa kamid ah in mataqaanaa wax la yeelo ama la qubsado laakiin waa wax xanuuno caadiya oo sida xanuunado kale ay ugu dhacaan looga bogsaday inta badanba uguweyn xanuunka dhibaku waxyaabaha badan ee inta badan caqaladaha haystana waxaa kamid ah ma jiraan dadkan dhimirka cid ama taageerta ama cid wax siisa laakiin alxamdulilah soomaalida waxa weeye dad inta badan isku naxda oo qofka xanuunsan kuu keeniya oo xaliime maxamed jacfar oo ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xaruntan ayaa ka warbixisay xaaladda guud oo ay ku nool yihiin dadkan xaruntan ku jira iyadoo ka dayrisay dhanka taakulada iyadoo sheegtay aan garab ka helin dowlad iyo hay-ado toona annagu waxaan nahay dadka gacanta ku haya oo gudiga u ah waxaan ku maareynaa macnaha dadka noloshooda iyo macnaha hoygooda iyo dhaqaalahooda iyo sidii ay wax caafimaadka intay ka gaarayaan loo hayn lahaa meesha waxa weye xarun way ku nool yihiin gudaheeday ku nool yihiin gudaha way seexdaaneen cuntada meeshaa lagu siiyaa daawada meeshaa lagu siiyaa khaasheer baa la joogta dad shaqaale a baa la jooga waxa weeye serficekooda oo dhan waa loo dhammaystiraa ay u baahan yihiin waa la ilaaliya oo waardiyaan baa jira oo ilaaliya waa inta badan waxa weeyaan kii hadda qofkii caafimaada iyo qofka jirana say u kala liitaan baa loo kala xanaaneeyaa loo kala sadiyaa waxa weye howlahaasaan ku jiraa waxaana weeye hawshaanina hawl dummadda soomaaliya oo dhan dhex taallo weeye maaha mid gaara maaha mid cid gaariha ay fan siiso ama ay ku maalgeliso ama ay dhaqaalaha ka bixiso oo siiso waxyaalaha ay qabanaya serficekooda uga bixisa oo dhaqaale ku siisa ma jirho dowladda waxay bixin jirta iyadana wixii yaraa waa laga leeyahay dhulkan bilood lama arag waxa weeye labadaa eneeya boosaasa eneeya qardaa midna la saddex boqol bixiyaa midna laba boqol wax kale oo rasmiya oo ay meel ugu hagaagtaa ma jiraane cid allaale ciddi wax ku sadaqaysanaysa bay u furan tahay inay wax keenaan laakiin waa la maareeyaa kol uun danahooda iyo howlahooda waa la fuliyaa dadyow macno oo jaaliyadaa oo wax ku soo tuurtuurana waa jiraane qolooyin hadda waxgadoo dhismaha wax ku daray oo haanta u saaray ceelka u qoday jika u sameeyey jirdimiinka u sameeyey qolooyinkaasna ilaahayha macnaha ka abaalmariye qolooyinkaasna waa qolo la dhaho karkaar foundation oo ah golo isu tegay oo dad macnaha deegaanka u dhashaya oo jooga wadanka wadamada dibadda kala jooga meel kastaba ha kala ahaadeen kala joogaan marka kuwaasna ilaahayha ka ajaramariyo xaliimo ayaa baaq u dirtay dhammaan dadka waxaysta inay ilaahay dartii wax ugu darsadaan xaruntan dadka xanuunsan lagu daaweeyo incentiveska dadka la siiyo shaqaalaha maaha mushaar fiican maaha laakiin incentive sidii volontary oo kale u shaqeeyaan wayaryar baa lagu tuurtuura marka sidaa waxa weeyaan ummadda dhan waa u furanta qof alla qofki wax ku darsanaya dhismaha banaan cid allaalay ciddi wax ku darsanaysa oo macnaha sadaqad ula baxaysa waa u banaanta sababtoo in badan oo rag oo banaanada jooga baa kumbaan gaara loo samayn lahaa albaab gaara loo xiro leh iyagaa iyana lagu daawolay inta sidaan intaan u ladnaatay in ka badan oo ragaa ladnaa aadan cabdullaahi dagaarshe somali news tv magaalada qardho